ilmeen u telefoon ma haystaan saddex sano canug boomadaan u gaday gashan ilaahaan kugu dhaariyo noolaa jirto halkan oo ah isgooyska kilomitir 4 ee magaalada muqdisho xilligan aan idinla hadlayo waxaa ka jira mashquul aad u fara badan kaas oo yimid kadib markii goobtan ay isugu yimaadeen hooyooyin fara badan oo soomaaliyeed kuwaas oo siyaabo kala duwan u raadinaya cadaalad u helidda dhallinyarada soomaaliyeed ee habka ciidanka dowladda soomaaliya ay ugu qaaday waddanka eritriya guud ahaan hooyooyinka soomaaliyeed ee ku sugan halkan ayaa waxa ay si isku mid ah u cabireen dareenkooda la xidhiira maqnaanta wiilashooda waxaana ay sheegeen in muddo u dhaxaysa 3 ilaa 4 sano ay dareemayaan xanuun aad u fara badan waxay hooyooyinku warbaahinta u cadeeyeen in qaar ka mid a dhallinyaradii soomaaliyeed ee dowladdii hore sheegtay in tababarka loo geeyay waddanka eritriya ay u dhinteen xanuuno qaar kale ay xeryaha ku xanuunsan yihiin islamarkaana ilaa iyo hadda loo cadeeyay in loo haysto rabitaanka lacaga madax furashaa waxaana ay dowladda cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay qaado tallaabo toosa taasoo ah in wafdi ay u dirto halkaas islamarkaana ay soo cadeeyaan xaalka dhallinyaradaase ugu dambeyntii waalidiintan ayaa waxa ay tilmaameen in in badan ay ku taamayeen in waddanka ay ka dhalato dowlad cusub sidaa darteedna waxa ay sheegeen maadaama hadda dowladda ay dhalatay inay u baahan yihiin cadaaladda ka maqan waqtiga dheer taasoo ah in ubadkoodii dib u helaan waa kuwan qaar ka mid a waalidiinta oo isugu jira hooyooyin iyo aabbayaal ka dareen celiyey wixii halkan isugu keenay waxaan caalamka u sheega intaana ummadho joogto khalqiya uu leedaha ka maqan maalin walbana waa nala caayaa dollar ay qaataan amru waa mucaaradaa nala dhahaa oo leedaha naga maqan madaxweynihii hore waana quursaye madaxweynaha hadda joogo kaambeynka markau galaa ilmaheenna ballan uu naga qaaday inuu ciyaalkeenni noo keenaayo waxaan ka rabnaa asagoo ilma nagama dilin ilmana nagama qaadan wixii nool inuu noo keeno ilmeenna madax furashaa loo haystaa akooma u furanaynaa nama qabato inay ilmeheenna naga maqan yihiin oo owlaaddeennina ay maqan tahay maxaad lacagaa loo haystaa la dhahana nama qabato ilmeheennu taleefoonna ma haystaan 3 sano canug boomadaana u gaday gashan ilaahaan kugu dhaariyo noolaa jirto muddo 4 sano waa muddo haraadaynay dowladdii hore ayaa ubadka qaaday waxayna ku sheegtay inay qadar u qaadayso laakiin eritrea la geeyay ubadkii eritrea walow la geeyay dowladda waa ku muddo haraadnay walow ubadkeenna lagu sheegay qaar in keliyaha laga gadanaayo qaar la dhibaateeyey qaar ay dhinteen dagaalkii etoobiya la geliyay waxaan dhahnay war ubadkeenni meel nooga sheega waa waaynay hal nin mas-uuloo nala hadla ilaa 4 sano waddadaas taagnay waxaan rabnaa madaxweyne xashi sheekh maxamuud madaxweynihii hore waa tegay isagaana meesha geeyey dowladdii hore waa baxday adaa hadda jooga dowlad dowlad ayadaa la xisaabtanta annaga hooyooyinaa nahay mar walba waxaa nala yidhaa ilmaheenni waxaa nala yidhaa mar ila meel digraha ay ka dagaalameen mar waxaa la yidhaa waa baabi'een mar waxaa la yidhaa waddada ku baabi'een mar waxaa la yidhaa waa dhidhinteen mar waxaa naleeyahay waa la keenay oo facebookana waxuu lahay ilmihiinni waa laydiin keenay waxaan rabnaa xogaan rabnaa deecadaan rabnaa xog alaahaaya xasha sheekh maxamuudow ilmaheenni inaad xog naga siiso inaad noo keento inaad noo cadeelo fashaan rabnaa muddo 4 sanaa waxaan taagannaa dariiqa madaxweynihii hore dhagahow naga furaastay waxna nooma qaban waxaan ka codsanaynaa xasan sheekh ilmaha xabsiga ku jira oo elatrea jooga oo xabsiga ku jira oo gaajada laysay oo qaar indhaha ka dhaceen oo qaar maxay ahtood waxay cunaan haysan indhihiiay ka dhaceen qaar dhintay qaar maxay webiga ku dhacay ee bahalladu cuneen waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad madaxweynaha ra-iisul wasaaraha baarlamaanka golaha shacabka xildhibaanada dhammaan inti madax matasho waxaan ka codsanaynaa annagoo shacabkoodii hooyooyin dhibaataysan ee waxaan ka codsanaynaa inay nala hadlaan aysan naga aamusin waxaan rabnaa maanta madaxweynaha maanta codsiga aan u dirayno inuu nooga jawaabo oona naga aamusin haddoo nooga aamuso xasan sheekh maanta maalinta ku xigta waxaan tegi doonaa madaxtooyada waxaan ka codsanaynaa dowladda xasan sheekh dowlad ayaa wax qaaday dowladdii qaadana way dhacday dowladda ku xigtana iyada waaye owlaaddeennii waa inay noo keentaa oo owlaaddeennii uu noo keena xasan sheekh waxaan ka codsanaynaa qaasatun xasan sheekh madaxweyne asagaa naga ballan qaaday owlaaddeennii waa inuu noo keenaa annagoo xaduud nama celiyo dad owlaaddooda laga qaataanahay wax na celiya ma jirto laakiin codsigaaga dowladdii maadaama ay cusub tahay adaan ku sugaynaa waxaan kaa codsanaynaa xasan sheekhow inaan owlaadda noo keento
waxaan ahaa hooyo soomaaliyeed kana maqan yahay ubadkooda ilaahay hortaa noo soo aruuriyey waxaan rabnaa ilmaheenna in nolol keeno waa silaqsan yihiin waa rafaadsan yihiin waxaan rabnaa awlaaddeenna ina nolol keeno ma horsiyoonno ma hargelno waxaan qabsanno male annaga dhanba noocaannaha ma naqaan intee ilaahay ka cabsadaan xasan shiiqow ilaahay ha kula garab galo ilaahay ka cabso awlaaddeenna ha nolol keeno idaar usmaagane wararka laanta afka soomaaliga ah c b o t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.